مقدشو او مدد بدن ما راولا ايد ارگاگحيسه يا ملايشياد حدبا مقع دلا ايا حدا امو قتاميد كسو كبان ايسا وحي مالما هوري تغي سو مري كدي مركا اي مانتا او كعين مدحي عيدان قران كو او غار يالي مقالدن سلو حقي جو امني قيدا حكومة دو قرار وحي قارتي بلد كهوبك الو نحوة ان لحكمه امني درادا اركتدا اكمدا قفك انتو اركايو بابور دشيكا او لبات تبان ويل سارن تاي او قرق دشيكا سار لوگو دقن يهي او ودادا مكة مكرمة دا عرار آيو قفلنا لوگو مقان عكرو مقالدان امان واي قرق دشيكا مركم حكو ترا بابور كا غرح لوگو دجيني ميا قرق دشيكا عيلين يه اما قرق دابا مشار كا اما بسوكا ويل كا سوحب بارس nan basoolad wato dhuumanayo gaatamayo miya muxuu ahaa ya qorga dhishika ka cilinaya haraga usidanaay amni uma sidan waa mamnuuc ciidamada amaanka qaranka oo fulinaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qaaday talaabooyin lagu yareynayo hubka waaweyn ee magaalada dhaxya jiray ka hor go'aankaas waxayna ciidanka xasilinta ee loo gaar yeelay magaaladan ay si joogto ah u hubiyaan dhaqangalka go'aankaas oo ay dadka Muqdisho ku diirsadeen. Horta ku awal waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka iyo golaha xukuumadda oo runtii xakamaynta hubka baas markii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo lagu garab siiyay runtii. Mushkila ma jirin ilaa hubay ahayd. Kontrolka waa lagu baasay, shacabka Soomaaliyeed ayaa wado gaari la furnay lagu dilay. hubkaas in la xakameeyo oo sharcigaas la soo saaro wax weyn ayuu yahay aadaha amaanka ee caasimada ka howlgala uu ku garabsiiyey waxyaabaha uu dhaqangelin waxaa ka mid ah sharci kasta oo la dhaqangelisho sharci kasta oo xeer kasta oo la soo saaro waxaa dhici jirtay in la fuliyo inay adkaan jirtay laakiin midkan wuxuu noo ahaa red line wuxuu noo ahaa qad cas waxaan go'aansanay inay tahay baahi taagan oo daruuriya oo lagu joojin karo dhiigga baxaya oo lagu joojin karo qaraxa la gudbinayo oo lagu joojin karo awoodda la isticmaalayo dadka shacabka loo isticmaalayo oo lagu joojin karo in hay'adaha sharci dejinta kaliya inay shaqeeyaan annagoo ka faa'iideysanayna ciidamada cusub ee Polisia Militaro oo qayb ka ah amniga caasimada ayaan waxaan go'aan ku gaarnay in amarkaasi sidii uu yahay loo fuliyo annaguna aan bilowno waxaa bilaabay madaxdan ka bilownay inay dhigaan ayaga hubka waa la bilaabay ilaa la gaarsiiyo in gudoomiyaha waaxeeda afarta beeka amuut ee jagboontiga xoog ku maray ee askariga booliska iyo midka nabad sugu daa iyo midka militariga oo shaqada hayba ka xoog badnaa in la yiraahdo joogo qoro aka waata aki aka rata amarka uu gaamsan taas ayaa keentay iyo meel aan ula laaban in aan leenahay wasa qofka dhihin hebel aanay ahay kaas aan ahay ciidanka militariga aan la haystaa ama booliska aan la haystaa ama nabad sugu la haystaa shaqadu inay noqoto meel hal meel ka wada socoto oo qofku ku xad gudba sharcigaasi uu ku xad gudbay sharciga dalka lana wada qabto uusan booliisna ahayn militarina ahayn gobol banaadirna uusan ahayn uu yahay qof dambiile oo maaragtay dambi galay lana maxkamadeynayo runtii saa la socotaan dadaa maxkamad loo geeyay kuwa u xirxiran baabuurna la wareegna hub badanaan gacanta ku dhigna bulshada waa la soo wadaagi doonaa waxaana naga go'an boqolkiiba boqol inaan joogtayno hubka dhigistaas xakamaynta hubkaas waxaa reeban qoriga in la qaato isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhishiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yiraahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagu dhex laafiyado oo madaxa lagu ilaalinayo la dhahaa reeban waxaa kaloo reeban qoryaha diranduuriga u dhaco oo BKM-ka kamid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo maxaa la yiraahdaa waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay waxaa la yiri ciidamada amniga oo heelgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada ee u kala gooshaya gobollada bacdama ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula dirirayo maadaama ay socdaan waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaaya laakiin waxaa la socda taas inay magaalada ku la dhexmaraan shardiya la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhamaatay xakamaynta hubka ayaanan iska iloobina si gaar ah kaaga mahadcelinaynaa
xeerkii iyo go'aannadii ay ka soo saarteen qayb weyn ayay ka qaadatay amniga magaalada Muqdisho caawa oo halkan ku fadhiyo xakamaynta hubka haddii hubka baasana oo beledkan joogi lahaa saacan bul iyo bac ayaan maqli lahayn marka bus iyo bacba waxaa u dambaysay xeerkii xakamaynta hubka ayaa u dambaysay waa laga nabad qabaa waana nabad galay waxaan joognaa ra-iisul wasaaro inaan intaan ul yar qaadanno aan ilmaha ku xantafino ilmayn aan ku canaanano ayaan joognaa taasna waxaa keenay xakamaynta hubkaa keentay haddii xabka hubka bannaanka lala marmari lahaa xabadaa dhacda iyo liifaa waxbaa la liif garaacad maqli laheedeen marka insha allah waxaan rajaynaynaa buruuf iyo baroon iyo dhashiike iyo cabdibile in gadaal laga tuuri doone baabuurta cad iyo basaskaan raaci doonno dadaalada ciidanka waxaa durba laga dareemay magaalada waxaana soo xoogaystay kalsoonida shacabka kuwaasoo dhankooda bilaabay inay xogaha amniga la wadaagaan ciidamada taasoo suurtagelisay in laga hortago dhagar badan oo ay maleegayeen khawaarijta